dallada ururada aan dowliga ahayn ee soonsaf ayaa soo abaabushay kulan soconaya 2 cisho oo lagu lafagurayo warbixin ku saabsan sida qaybaha bulshada ee la garbiyay ay qaybiga noqon lahaayeen guddiyada maamulka sare iyo shaqaalaha ururada bulshada ee rayidka ah ee Soomaaliland. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay 20 xubnood oo ka kala socda dallada SNDF, NGAD, Sonyo, Soonsaf iyo نفس ugu horeena waxa kulanka furay gudoomiyaha dalada Soosaf Anwar Abdirahmaan waxana hadaladiisa ka mid ahaa الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملاحظة الرد بالشدة الرئيس كهل كان كسوغن أذيات باردين سلام يا قضاء الصحافة والسلام يا تيم كسو الصف إسور كان عسكري يميت كان آد بارو سلام يا سلامك بعدي لما أنت في الحب ينطهي إنه ما أنت هالكان يسوغن ما أدنو oo aynu ka qayb qaadano assessment hore loo sameeyay oo lagu eegayay ururada bulshada qaybahooda kala duwan sida ay muha ugu applicable ka yihiin barnaamijka halka 2 cashadi ilaahay yiraahdo lagu daadihin doono runtii ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale waxaanu mahad celinayaa hay-adda sisu oo hadiyad jalaale nagala shaqaysa capacity building ama tababarada la siinayo ururada bulshada ee tayadooda kor loogu qaadayo si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa guulaysamo oo ah organization ka isku kaaya xira anaga iyo qodobada donor ka funding ka organization ka kolay waad garanaysaano muxuu ahaa de civil society gu ama ururada bulshada waxay u baahan yihiin mar walba in capacity gooda la dhiso mar walba halka ay taagan yihiin in hore looga sii qaado waayo 1900 iyo 2009 ama 2009 markii ay abuurmeen ururada bulshadu iyo maanta day isku meel ma marayaan waxaa laga yaabaa maalin walba teknolojiyada isbedelaysa iyo cilmiga isbedelaya in lala jaan qaado oo mar walba muxuu ahaa iyagana tayadooda iyo qualitygooda la kobciyo waa mid aad iyo aad u muhiima waxaan rajaynayaa hore in kulamadan oo kale ay soo saf u qabatay qaybo ka mid a ururada bulshada u qabatay inkastoona wada gaarin marka ujeedada laga leeyahay mar walba waxa weeyaan in la eego policieskooda internal control systemska waxaan la yidhaahdo sida organizationkan u shaqeynayo sida uu diyaar ugu yahay in uu muxuu ahaa fulin karo mashaariic iyo sida uu magaranaysa wax u qaban karayo marka mar walba annaga waajib na saaran weeyaan in tayadooda iyo muxuu ahaa laba kuurooyo capacitygooda kor loo qaado waxaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto maanta wasaaradda qorsheynta qaranka waa ogeyday maalin dhaweyd waxay soo saartay wareegta wasiir wareegtada wasiir oo ka koobnayd 6 qodob I think in 2020 bisha ahayd bal malaynaya ujeedada laga lahaana waxay ahayd wax in badan civil society ama ururada bulshadu ay aada u raadinayeen oo ah waxa la yidhaahdo aid localization ama in hoos waxa loo daadajiyo mashaariicaha ay qabanayaan deeq bixiyayaashu dhibaatada ugu weyn ayna haysata 30 sano Soomaaliland ka jirtay waxa weeyaan in deeq bixiyayaashii ama donoriskii ama kuwa kale Amnesty International organizationska ahi inay mashaariic yaryar oo ay fulin karayaan local NGOsku ama kuwa maxalliga ahi inay iyagu si toosa u fuliyaan in badan baan wasaaradda kala hadalay in badan baan wasaaradda meetingna kala qaadanay nasiib wanaag 7-12 bishan aynu ku jirno ayaa wasaaraddu soo saartay qoraal muxuu ahaa 6 qodob ka koobnaa 6 qodob oo macnaha sheegayay kala xadaynayay ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo runtii inagana faa'iido weyn noo tahay marka aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirkaba iyo shaqaalihiisaba kasoo safahana waxaan soo saarnay waraaq aanu ku taageerayno anaga ku matalayna civil society-ga ayaan warqad soo saarnay warqadiina waan circulate garaynay oona tusaynay macnaha inaynu macnaha ay wasaaraddu marka ay wax wanaagsan soo saartay inaynu isku garab taagno marka taas waxay tahay runtii hambalyo aynu in badan sugaynay oo iminka tallaabadeedii ugu horreysay la qaaday haddii ilaahay yidhaahdana waynu ka hawlgeli doonaa waana sii soconaysaa because cidda la doonayo hadhow toole in ay dalkan iyo dadkan u hadhaa waa ururada maxalliga ah kuwa caalamiga berri ka maalin way iska tegi karaan innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu sameyno
waxaa la yidhaha sustainability-ga oo organization-kii aanu noqon donor depending ama aanu noqon nida urur ku tiirsan un maalinta mashruuc helona shaqeeya maalinta aanu mashruuc haynaa shaqeeya marka inaga waxaa laynooga baahan yahay sustainability waxaa la yidhaahdo inay inagu urradeenii ka dhigno qaar waara oo sii jira oo shaqeeya taasina waxay ku xidhan tahay hadba istaraatiijiyadaha iyo bolosiyada iyo noocyada aynu u dhigno organizationkeenu xagga uu dhaqaaqayo xagga uu soconayo waxaa kaloo iyaduna jirtaa waxa la yidhaahdo NGO Act ama xeerka ururada aan dawliga ahayn xeer number 43/2010 inuu habar malaynaya soma xeerkaas wuxuu la sameeyey 2010-kii in badan badan buu iska ahaa miisyaal oo aan la apply garin oo la dabiqin caqabado aad u fara badan baa xeerkaa ku gadnaanaa xeerkaasi waxa weyaan xeerka loogu talagalay dadkeena halka fadhiya inay ku shaqeeyaan waa xeerka kala xadeynaya xukuumadda iyo ururada maxalliga ah waa xeerka kala xadeynaya ururada maxalliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah xeerkaas markaa faa'iido aada u ballaaran buu inoo leeyahay weegii hore waxaan la kulmay wasiirka wasaaradda qorsheynta arrintaa waan kala hadalay waxaan dirin waxaan doonaynaa inaan xeerkii dib u eegis lagu sameeyo inaynu isu nimaadno civil society oo dhammi in dabadeedna la brainstorm gareeyo maxaa gaabisay ku jira maxaa caqabadee ku jira xeerka maxaa u baahan in wax laga qabto sidee baynu macnaha u dhaqaajin karnaa xeerkii discussion dheer iyo wadahadal dheer ka bacdi wasiirka waxaan isla qaadanay in kulan ballaaran laysugu yeedho civil society-ga somaliland dabadeedna laba cisho consultative meeting haddii ilaahay yidhaahdo aynu u qabanno cid walba dadna inputkeeda ay ka qayb qaadato oo ay haddii yalaba ku rooyaay aynu ka wada shaqayno xeerkaasi haddii uu hirgalo oo uu shaqeeyo waxaan qabaa caqabado badan oo imika civil society-ga haysta inaynu ka gudbi doono tusaale yaroo gaaban haddaan soo qaato waxaa laga yaabaa dee waxaynu ku shaqaynaa wax la yidhaahdo certificate ama ogolaansho aynu ka qaadano wasaaradda qorsheynta soo ma dhammaantiin aynu ku wada shaqaynaa warqadaa ogolaanshuhu ama ruqsadaa ogolaanshuhu waxa weeyaan hal sano durationkeedu ama termkeedu hal sanay shaqaysaa caqabadaha waaweyn ee dalada haysta waxaa ka mid ahaa ma cusbooneysiin karo ilaa 15 organization oo mimbarka ah dalada ay certificate-ka wasaaradda kasoo qaataan oona dabadna qaadno dadna 15-kaata lagu lifaaqo dadna la geeyo maxaa wasaaraddii waxaa dhacda in markaas sidaad 15-kii urur u daba ordayso inay certificate-kii soo qaateen inay by September soo dhammaystiraan 15-kii urur September dabadna daladii loo cusbooneysiiyo maxaa ka hadhay sanadkii only 3 months 3 bilood ka bacdina ay haddana shahaadadii kaa dhacdo haddana waxaad soo galaysaa rotiinkii sanadkii hore aad gashay mid lamid a waa caqabadaha ku jira xeerka aynu u baahannahay in dib weegis lagu sameeyo because 1 year iyo isma qabtaan in ururada mimbarka ka ahay dhammaan soo wada qaataan horta certificate-ka marka bal in individual organizationska iyo networkska ama ambarelayaasha in xeerka uu yar kala xadido oo dee qofka organizationka waa laga yaabaa deen januaryba uu qaato because isaga wax shuruudo badan oo ku xidhin ma jireen laakiin daladii dhibaatooyin badan iyo shuruudo badan baa ku xidhan intaadka gaar waxaan isleeyahay caqabadahaasi waa kuwa u baahannahay inaynu haddii ilaahay yidhaahdo aynu muxuu ahaa ka howlgeli doono haddii aad la yidhaahdo ugu dambeyn dee waa ogtiino ururada bulshada raydkii waa tiirka ka mida tiirarka ugu waaweyn qarankani uu leeyahay intiinii joogtay markii dalka dib loogu soo noqday intiinii waddanka joogtay ama waqtigaa jirtayba aan idhaahda dee waxay ka qayb qaateen ururada bulshadu dibudhiskii dalka way ka qayb qaateen nabadayntii dalkay ka qayb qaateen dowladnimo wanaagii ama dowlad dhiskiibay ka qayb qaateen horumarintiibay ka qayb qaateen caafimaadkiibay ka qayb qaateen waxbarashadiibay ka qayb qaateen waxaa laga yaabaa inta ay waqtiyadaa dowladdu qaban jirtay iyo inta civil society-gu qaban jireen inta civil society-gu qaban jireen baa badnayd maantana sidii unba intay civil society-gu u shaqeeyaan oy hawshoodii gacanta ugu hayaan marka waa tiir aada iyo aada u muhiima oo u baahan in xukuumad iyo shacabba la xijcro badan ma garanaysaa in loo sameeyo oo dabeedna la muxuu ahaa lagu ilaaliyo inaan institutionadu aanay burburin oo aanay baabi'in maadaama ay yihiin hanti qaranku leeyahay
أديات بني في كم هذا قال لي يا كلن كينا وأنا ذكر عضو دارنا يعني مع مدير في الدين وأنا وراينا نسقفرين مرة بعد يوم مرصد هذا وأنا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. أدو ما تيجي جميل ما دام إنه حقي هو ركاب صار لي شو توصي مسيرك كل ده.